السلام عليكم kasoo laabashadii dagaalkii labada adduunka 1945 waxa caalamka markan ku soo haray urur weyn oo Soviet Union lagu magacaabo oo awood badan qaaradda Yurub oo waqtigaas dagaal ka soo baxay dagaalka labada adduunka ka soo baxay awood ciidan awood military oo la sheegana lahayn cabsi aad u fara badan ay ku dhalatay midowga Soviet ee maalinka ka dambeysay dhul ballaaran si qabsanay siina faafaya waxayna ka baqeenba in iyaga laftirkooda Soviet ka qabsado cabsi aad u fara badan ay dhalatay marka ilaa 12 dawladood oo Yurub galbeedka dhacay soo kala waqooyiga Ameerika ay sameysteen ururkan ay sideen bal inuu ka hortago Soviet Union-kan iyo isballaarintiisa ururkan waxa uu bixiyay NATO ururkan marxalado soo maray yaxagu ku dambeeyay muuqaalkan maanta in kaga hadli doona fadlan u cusubtay subscribe saarani loo inaad muuqaalka like saarto daawasho wacan sanadii 1949 waxa 12 dawladood galbeedka Yurub dhacay soo kala waqooyiga Ameerika asaasteen gaashaanbuur NATO lagu magacaabo waxaana xarun uga dhigeen magaalada Brussels ee dalka Belgium 12 dawladood ee ururka NATO sameystay waxa dhigteen sharci ah dawlad kamid dawladaha NATO hadii la soo wararo ama cadow sahlan waxa ka dhigan tahay in gaashaanbuurtu dhan la soo wararay oo dawladahan oo dhan dagaalka u gali doonaan waxaana soo kale loo gol yahay in dal walba qaaradda Yurub dhaca soo gali kara gaashaanbuurta NATO kaliya waxa u baahan yihiin in dawladahan gaashaanbuurta NATO ka tirsan ay dhamaantood wada aqbalaan waxaana ku midaysan ururkan waqti xaadirka NATO lagu magacaabo 30 dal oo qaaradda Yurub iyo soo kale waqooyiga Ameerika 40 sano horeysay midowga NATO dhisnaa wuxuu la kulmay dagaalkii qabooba oo Soviyetka reer galbeedka dhexmarayay dagaalkan qabooba waxa rasaas iyo xabada ma dhicin laakiin wax walba ay lagu tartamay iyo hubka noocyadiisa oo ay kamid ahaayeen farsamaynta hubka nuclear-ka iyo xataa badanka waxay sameyn jireen in la kala saftaan labadii dal ay soo haya sida tusaalahan oo kale Soomaaliya iyo Itoobiya dagaalkii 1977 iyo dagaalkii Kuuriyooyinka oo kale Afghanistan oo kale oo ciidamadii Sovietku markay Afghanistan galeen Mareykanku wuxuu taageerayay kooxii wax iska caabinta Afghanistan ee Taliban ahaa oo wuxuu ku tilmaami jiray jihaadiin caalamka islaamka badankooda wuxuu ku oran jiray ordo tago oo jihaadka Afghanistan ka qayb gala dhaqaaliye caawimaad iyo wax walba uu siin jiray kooxaas ugu dambeyntii Afghanistan waxa ku guuleysteen inay jabiyaan Soviet Union-kii ayna ka saaraan Afghanistan dagaalkan qabooba xataa waxa lagu tartamay hawada sare oo cirka la isla tagay oo kooda hortaga ayaa lagu tartami jiray gaashaanbuurta NATO mar walba tartan adag iyo culays aad fara badan ay kala kulmi jireen dhanka Soviet Union-ka oo bariga caalamka oo dhan ka talin jiray oo heer mar waxa isla gaadheen dagaal qarka u fuulan dagaal weyn saddexaad oo nuclear-ka la isku adeegsado ayaa dhici gaaray sanadii 1983 markii Soviet Union-ku bamkiisa nuclear-ka intuu qaaday oo dhigay Cuba dalkan Mareykanka u dhow ee Mareykanka colka yihiin soo kale Cuba waxa xulufo lahayd waqtigaas Soviet Union-ka Soviet intuu hubkiisa nuclear-ka qaaday ay Cuba dhigay soo kale NATO intuu hubkooda nuclear-ka soo qaadeen ay Turkiga dhigeen Turkiga Ruushkuna isku muuqda hadaba burburkii midowga Soviet 26 December 1991 gaashaanbuurta NATO nafis badan ay dareemeen waxaana noqdeen awoodda kaliya caalamka mana jirin awood military oo la tartami karta gaashaanbuurta NATO kadib markuu midowga Soviet ku burburay gaashaanbuurta NATO marka waxa bilaabeen inay meel walba galaan iyagoo aan jirin cid la hadlaysa ama cid mucaarada sama awood military oo ka hor imaanaysa meelaha iska galeen waxa kamid ah Soomaaliya oo kale ay ugu magac dareen rajo soo celintii kadib Soomaaliya markay galeen ku soo jabeen way iskaga soo baxeen waxay soo kala galeen Afghanistan oo kooxaha shil ku magacaab jireen jihaadiyiinta ay aqalka cad xataa ku soo dhaweyn jireen ay hubkii mucaawanaad ka dhan siin jireen ay Mareykanka ku soo laba jeesteen oo ayagii la dagaalameen laakiin Afghanistan dad sahlan ma ahan oo iska celiyeen Mareykankii 20 sano Mareykanku Afghanistan joogana khasaare mooyee wax faa'iido ma helin Talibanna shalayto Mareykanku markuu galay dhulka ka tilinayay dhulka ballaaran ay maanta ka talisa Mareykankuna uu ku jabay waynu aragnaa NATO sidii uga soo baxayaan Afghanistan waxaana soo kala sheegay xataa in Afghanistan lagu tijaabiyo hub walba gaashaanbuurta NATO haysatay marka laga reebo hubka nuclear-ka hub walba culus oo gaashaanbuurta haysteen oo ku tijaabiyeen Afghanistan oo inuu adeegsadeen laakiin Taliban waxa soo dhanba waxba kama tarni laha markii waxaana soo kala la dagaalameen Iraq oo Saddam Hussein ay rideen 2011 waxay soo galeen Liibiya oo Qadaafi ay rideen Liibiyana way burburtay NATO marka sidan soo sheegnay waxa ku kaliyeysteen awoodda caalamka oo meesha doonaan ay faragelinayaan si doonaan oo sameeyeen ilaa Ruushka ka soo laabtay hadana markale iyagoo military ahaan awood badan
waxaana qabsadeen ruushku 2014kii Crimea jasiiradda lagu magacaabo oo Ukraine ka tirsaneyd. Ukraine waxay la saaxiibay reer galbeedka marka waxay ku ekaadeen oo kaliya inay ruushka dhaleeceeyaan xoogaar cunaqabateynana saaraan. caqabado badan ay soo wajahay marka ururka NATO soo kale waxa soo baxay China oo dhaqaale ahaan iyo military ahaan baa awood badan khatarna ku ah Mareykanka. dalka Turkiga xataa oo iyaguna dalka labaad ugu ciidamada badan gaashaanbuurta NATO marka Mareykanka laga imaado dalkan wuxuu ku biiray gaashaanbuurta NATO markii hore 1952 waqtigii Adnan Menderes madaxweyne lagu magacaabay ka talinayay. waxaana noqdeen quwad dhaqaale iyo mid military waxaana duulaano iyaga u gaar ah oo ay ku beegsadaan kooxay ku tilmaamaan argagixiso oo ka dagaalama Suuriya iyo Ciraaq dhexdooda. soo kale waxa galeen dagaalkii Karabakh Azerbaijan iyo Armenia u dhaxeeyay. Azerbaijan waxay garab ku siiyeen in dhulkeedii dhan soo ceshato. waxay dagaal ka galeen Liibiya oo xukuumadii sharciga ahayd Liibiya ay caawimaad siiyeen. Suuriya ay dagaal ka galeen oo hubkii Ruushka ku burburiyeen. waxaas oo dhan waxay sameeyeen kaligood iyagoo gaashaanbuurta NATO u baahaneen. quwad military mid dhaqaale oo ka kaaftoontay NATO ay noqdeen Turkiga. waxaana laga yaabaa hadduu Turkigu saan ku sii socdo inuu NATO ka bixi doono oo sameyn doono gaashaanbuur muslimiina. marka ururka NATO wuxuu wajahayaa cilladaad fara badan oo Yurub laftarkeedii ay rabteen in NATO ka baxdo oo urur iyaga u gaara oo Yurub u gaara ay sameystaan. waxaana fikradaas hogaaminaya Faransiiska Jarmalka oo waxay rabaan inay ciidamo Yurub u gaara sameystaan Mareykankana ku hoos baxaan. marka ururka NATO waxa laga yaabaa inuu burburo isla qaabkii Sofiyeedka oo kale. markii horena waxa loo sameeyay in Sofiyeedka iska dhiciyaan oo kaliya Sofiyeedka waqtigiisa uu dhamaaday lagana yaabo inuu hadda burburo ururkani. muuqaalkan maanta intaas uu noogu yahay fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe saar fikirkaagana hoosta noogu rab commentiga. wassalaamu calaykum.